soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeen sabti ah qodobba xasaasi ayaa noo soo socda fadlan ila joog way muuqataa doorasho ma dhacayso xilligeedii maxaa diidaya in xaqiiqda la wajaho islamarkaasina dhowr qodob ayaa un kala faalin doonaa waxaa maalinba ka dambeysa soo muuqanaysa in aan dalka wax doorasho ahi ka dhacaynin xilligii loogu talagalay dhowr sababood awgeed qodobka koowaad xasan cali kheyre oo wakhtigii la qaban lahaa doorashada si ku talagal ahi u lumiyey islamarkaasina beer dara uu noqday wakhtigii laba xukuumadda hadda dalka ka jirta oo ah mid hal qof keliya ku siman one man show oo aan awood aqooneed iyo mid kartiyeed lahaynin islamarkaasina aan lahayn wasiiro howlaha doorashada hadda qaban kara kuwaasi oo ah koox uu ku shaqaysto ra-iisul wasaare xasan cali kheyre qodobka saddexaad dowlad goboleedyada dalka ka jira oo aan xiriir kala dhexaynin dowladda dhexe sidaasi daraaddeed u baahan wakhti dheer in ay labada dhinac heshiis la dhex dhigo islamarkaasina wakhti badan qaadan doonta afar dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada nooc kasta oo ay noqotaba oo aan ilaa iminka lahaynin ilaa iminkana aan lasoo shabin maadaama qaramada midoobay qaarkeed ay ballanqaaday shan labada aqal oo ay ka go'an tahay in ay helaan wakhti kororsi iyaga oo u baqaya kuraastooda islamarkaasina ay aad uga cabsanayaan inay halkaasi kuraastooda lumiyaan lix farmaajo oo ay ka go'an tahay inuu helo wakhti kororsi si kasta oo uu ku yimaadaba todoba mucaaradka dowladda oo u muuqda kuwo kala daadsan oo u muuqda in aysan diyaar u ahayn in doorasho dalka ka dhacdo xilligeedii islamarkaasina mucaaradka naftigiisa ayaa aad iskugu duubnayn arrimahaasi iyo kuwo kale oo la mid ahi ayaa keenaya in ay dalka doorasho ka dhacaynin xilligii loogu talagalay labada su'aalood oo ay tahay in ummadda soomaaliyeed isweydiiso ayaa ah ma farmaajo iyo kheyre oo wada joogo ayaa dhowr bilood loogu darayaa iyada oo la og yahay in ay horay u soo lumiyeen saddex sano iyo bar haddii loogu darana la hubo in aysan dalka gaarsiin karin doorasho qof iyo cod ahi haddii loogu darana ugu dambeyntii uu ku dhammaan doono dagaal sokeeyo iyo burbur ku yimaada dowladnimada soomaaliya ma waxaa laga shaqaynayaa in la daba qabto qaladaadkii horay loo soo galay oo ay xukuumadda hadda jirtaa la beddelo iyada oo la magacaabayo ra-iisul wasaare cusub oo soo dhisaya xukuumad cusub oo tayo leh wakhti kooban oo leh roadmap loo sameeyo taas oo dalka gaarsiin doonta doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina ka shaqaysa sidii la isugu soo dhowaan lahaa ummadda soomaaliyeed soomaalida waxa ay tidhaahdaa ama ay ku maamahdaa caana daatay waa la daba qabtaa waxaa nasiib xumo ah in mucaaradka dowladda ay ku guul daraystaan in ay la xisaabtamaan dowladda farmaajo laakiin iyaga oo soo jeedo ayaa derbi lagu geeyey derbiga haddana waxa ay ku khasban yihiin in ay farmaajo kula gorgortamaan xilli ka baxsan xilligii loo igmaday doorasho inay dhacdo iyo xilligii loo igmaday uu dalka hogaamiyo ma ahan in soomaalida seegto talada xilligan kala guurka islamarkaasina qof walba waxa uu xusul duuban yahay sidii uu wakhti u heli lahay waa ra-iisul wasaare iyo ninka loo magaca madaxweyne farmaajo baarlamaanka labada aqal islamarkaasina dhammaan waxa ay doonayaan wakhtigan aadka u gaaban in aysan kursigooda ku waayin ay helaan mid walba midka ka dambeeya wakhti kororsi dhinaca kale waa maxay sababtii taliyaha ciidanka xoogga dalka u gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa gaaray magaalada beledweyne iyadoo ay weheliyaan saraakiil ciidamo waxayna safar kaga baxeen magaalada dhuusamareeb warar la helayo ayaa sheegaya in taliyaha iyo saraakiisha la socday ay doonayaan inay halkaasi ka fuliyaan abaabul dagaal oo ka dhan ah ururkaasi al-shabaab jeneraal odawa oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska qaybta labaatan iyo toddobaad ayaa dhowaan ka qayb galay kulamo loogu arrinsanaya duulaan ka dhan ahay ururka al-shabaab oo lagu sameeyo deegaanada hirshabeelle iyo galmudug taliyaha waxay u ahayd markii ugu horreysay tan iyo magacaabistiisa uu tago magaalada beledweyne wuxuuna doonayaa inuu sii wado howlgallada ay ciidanka xoogga dalka ay ku doonayaan inay dalka kaga xoreeyaan kooxda argagixisada al-shabaab islamarkaasina naf dhuungashay ku noqotay ummadda soomaaliyeed iyo deganaanshaha saldhig ku yaalla magaalada beledweyne ayaa lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyadoo saraakiil ka tirsan taliska labaatan iyo toddobaad ee ka howlgala hirshabeelle ay la qaateen kulan ay uga xog wareysanayaan qorshihiisa ciidan islamarkaasina ilaa iminka halkaasi og joogo wasiir fakhi oo si adag uga horyimid fal ay ku kaceen booliska dowladda federaalk soomaaliya ee ka howlgala magaalada gurceel islamarkaasina si weyn uga horyimid arrin ay ku sameeyeen magaaladaasi qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka galmudug ee uu wasiirka ka yahay axmed macalin fakhi ayaa loogu hadlay khilaaf ka taagan masjid ku yaalla degmada gurceel ee gobolkaasi galgaduudkaasi oo ah xiriin ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada gurceel ee dowladda federaalk soomaaliya qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in go'aanka lagu xiray masaajidyada ay leedahay oo keliya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaana sharci darro uu ku tilmaamay go'aankii lagu xiray masjidkaasi islamarkaasina aan loo dayin
wasaaradda awqaafta oo keliya ayaa go'aan ka gaari karta in la xiro masjidka ama in la furo. go'aanka lagu xayiray masjidka xaafadda Tawfiiq ee Gurceel ku yaala waa mid hannaanka sharciga hareer marsan. arrin kasta oo masaajidyada galmudug ku saabsan waxaa go'aanadeeda loo wakiishay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ka kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga uu hogaamiyo Axmed Macalin Faqi. ugu dambeyntii, qoraal wasaaradda amniga galmudug ayaa lagu yiri waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo ilaaliyaasha sharciga kana fogaadaan in ay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan ku lug lahaanshaha muranada masaajidka ku saabsan, isla markaasina ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. si kastaba ha ahaatee, Axmed Macalin Faqi oo ahaa xildhibaan isla markaasina wasiirka noqday maamulkaasi galmudug ayaa iminka si aad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Gurceel ka wada isla markaasina booliiska u xiray masjid aad taariikh u ah isla markaasina dadka deegaanka ay ku dugan jireen. dhinaca kale, madaxweynihii hore ee galmudug Cabdigariin Guuleed oo ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo cusub isla markaasina si saxa loo soo bandhigay, waxaa shaaca laga qaaday magacaabista xisbi siyaasadeed ee oo gudoomiye ka yahay madaxweynihii hore maamulka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka xisbiga cusub oo la yiraahdo Sahan ama Sahan Party ayaa lagu sheegay inay ku midaysan yihiin kana soo muuqan doonaan siyaasiyiin, in dheer garadyo, aqoonyahanno dhallinyaro iyo haween Soomaaliyeed oo mug iyo miisaanba ku leh siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. si kastaba lama shaacin magacyada cid aan Guuleed ka ahayn oo ku jirta xisbigaasi, isla markaasina macquul ay tahay gadaal in laga soo shaaciyo. waxaa soo idlaaday geeddi socodkii iyo wadatashi dheer oo lagu aasaasay xisbi siyaasadeed ballaaran oo la magac baxay xisbiga Sahan ama Sahan Party, ayna ku midaysan yihiin kana soo muuqan doonaan siyaasiyiinta, in dheer garad, aqoonyahanno, dhallinyaro iyo haween Soomaaliyeed oo mug iyo miisaanba ku leh siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina matalaya dhammaan deegaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. xisbiga cusub oo Sahan waxaa gudoomiye ku meel gaar ahi iminka ka ah siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya. xisbiga oo ka mid noqonaya xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ee soo buuxin doona dhammaan shuruudihii xisbinimo, waxa uu ka qayb qaadan doonaa tartanka doorashooyinka guud ee dalka. xisbiga Sahan waxa uu bahwadaag la noqon doonaa xisbiyada iyo hoggaanka isbeddel doonka ee dalka, wuxuuna qayb libaax ka qaadan doonaa geeddi-socodka dimuqraadiyeynta dalka, dowlad wanaaga iyo sarreynta sharciga, ayaa la yiri. xisbiga waa mid u furan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isugu jira wiilal iyo hablo, isagoona u arka inay yihiin awoodda bulshada iyo hoggaanka mustaqbalka dalka, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka xisbiga Sahan. ugu dambeyntii, qoraalkan ayaa lagu sheegay in xisbiga uu qaban doono shir weyne, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan xubnaha xisbiga, waxaana loogu dhawaaqi doonaa si rasmi ah. si kastaba ha ahaatee, dadka qaarkood ayaa aad u soo dhaweeyay isla markaasina waxa ay sugayaan balqaabka uu noqon doono iyo dadka kasoo qaybgali doona xisbiga Sahan Party. dhinaca kale, madaxweyne Saciid Dan oo xil u magacaabay Hodan Saciid Xasan isla markaasina wareegta uu soo saaray wareegta kasoo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa loogu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha. Hodan Saciid Xasan, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xeer madaxweyne LR 45 ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoonteeda, kartideeda iyo waayo aragnimadeeda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Master Karaash, wuxuu xeeriyey: kow, waxaa Hodan Saciid Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. xeerkani wuxuu dhaqan galaya, ayaa la yiri markuu madaxweynuhu saxiixay, wuuna saxiixay isla markaasina si toos ah ayuu dhaqan galay. wasiirad Hodan Saciid Xasan ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xilka wasiirnimo ee loo magacaabay isla markaasina gabadhaani oo ah aad dhallinyaro ayaa baraha bulshada qaarkood loogu soo dhaweeyey isla markaasina lagu bogaadiyey inuu hablaha dhallinyarada ah kusoo wada daro meelaha ku habboon maamulka Puntland.